هبي ونعكسن دا وضيال وضبكا كوبان ايان كو ايغينا قيبتان او كو صابسان حوغيه ايغو دبيعا ومحاد عاي انتايس وحمر ايان سبب تاي صورتا غالكا كو تهاي مدد دير اي لوغو داراي وقت اي لوغو تلقل اي دورشاد لسوغ بقبيو قدوميها قد ديغا دورشاد او دقيقة دا كوهر هدلي محور بهين تا اوشيغي وحان سيدو كلام مقال كان كوفا فاهدونا حسبي قوداني حبنا كميدا او ورباهين تا الله هدلي una sheegay go'aanka duwan go'aanadii hore baraha bulshada looga arkayay sidoo kale kulamo xoogan oo ka socda guriga Muuse Biixi wararkii ugu dambeeyay xilligan oo saqda dhaxa ayaan idin la wadaagayaa shir garay oo muqalkan gaarsiya saaxiibada Soomaaliyeed markii hore waxay la daawatan gudoomiyaha gudiga doorashada Muuse oo hadlaya isagoo markii hore faahfaahin ka bixinaya meesha ay wax marayaan xilligan natiijada xilliga lagu dhawaaqayo waxyaabaha isbedelay وحيابا كسو كوري دورا شدا دعدو ينكي ديوان جليين انتا سو قدب ايو سو كوبايا ايو ورباهين او كشيغي اني فافينا يان مركاسي نتيجوين ان صحيحين شو دوادا بل موغال كيسا مركو رأينا وداوانا دابدهد وراك داك داقايا وربيحانا دا كسا بصن الرما حاسيان سو كوبينا وحي مدلسي سكيلا باد اي هيد سكيين في يترين تا عوضتك اي هير دقمو الهي مهدي دقموي زبادن كي هل دمي لا بد من مياني تريد هو يبلع بنتي دمي انت انا كبر منا ودمي هو وين كل سنه دوغ لي سنه قني اي وقت غير قاتن او ان وقت نو سنتين انا من هذه تبلونه وانا بس عبد الله بدون بيد الله وهلا تنسى ارين عادي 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 لا هرنا عم نروح هذا اللي تقوم السنهان ام سنه تعلن هنا gudiga task force-ka aan ku wada hadalay islaana aragnay in la baahinayo natiijooyin in la baahinayo daraas in la baahinayo warar aan hanaanti munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu galay waxaan jecelahay oo ku celinayna annaa ci kirin tii sidi loogu talagalay buu socda waqtigii ayna ay xeerku iyo sharcigu u ayumeyna insha Allah weynu ku gabadeeyna biillaah waxaan jecelahay in hawshaan la qalin daarin waxaan jecelahay in mas'uuliyad dheeraad ah la saaro khaasatan ay si saaraan asxaabta iyo mas'uuliyiinta qaranka ama noqdaan xildhibaano اما هنغلان وزيرو تسويلية ديرا دبايا ساران او بشدة وراتم ايشي يعني دينا بورتا وح ويلم ويانا وح اغير اتي مطاها فإلا هو ليه مشرتو وح انا قلق امها النقينا وكل اليننا مرلبات لما بشدة في سومالي لان نسلي سنة نبضع حقيقي أنا هانتي كوكوميشن أن أجي أدون وفر صنعي عالم كا يو دنياش عالم كنا كلي وأكوي مانتي يبون حهل لي دور سيدي نيقاب كود علي بوشو غياشا عالمي ذا هنا ريبوت كوي يا مور الحنتو لي هربع أهل ونيد أجي أجي أد كوكوميشن أن نوفر حد جلسي سومالي لأنه وحوين أسر الدون تم مستقبل سيدي بسعود كاد ديمقراطية في سومالي لان وحن لا نهي فكم سنهان أرمها صوتنا عن الولال إنه إنتن مع الموضع إنه هدي يعني مستقبل كتير إنه أنه لا شقين إنه دنياشا وأنه وزوى بندق دون إن شاء الله سبين في يترين تعودتك هير دقمو هير قبل يهير قرنبا وحن لا نبشدو حاو سمران بإذن الله أنا مود ذلك إن هذه هذين وحوشي وبدين إن هذه لا يكذبوا سبحان الله دون هاي إلنا إن إذا ماذا قال السيد إكل الدوان إلا إمك سوقي أن إذا قابها الله وترنا يو ونتاعن إلى لنتا يو سجد أن إذا قرنك يسجد أن إذا شقاد كل شيء في هيو هذه دوم هسيهن waxaa gudoomiyaha gudiga doorashada commission ka doorashooyinka Soomaaliland Muuse
oo warbaahinta daqiiqada ka hor kula hadlay ee xarunta commissionka doorashooyinka ee magaalada Hargeysa ku yaala ee codkiisa waa inta uu sheegay oo cod ku darimaayo oo isaga noo soo koobay balse warar kale oo kooban ayaan eegayna ee dhinaca kale markaan eegna dawadayaal ee waxa sidoo kale warbaahinta la hadlay xubnaha xisbiga wadani xubno kamida waxaana sheegeen in natiijada ay ku qanacsan yihiin oo ay ku gowracay yihiin xubnaha u hadlay xisbiga wadani warbaahinta iyaguna la hadlay waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin guddiga doorashada natiijada ay shaaci doonaan ay sugayaan cid kalena aysan war ka sugeyn sida daraadeed natiijada ugu dambeysa ay tahay midda guddiga doorashooyinka markaasi ku dhawaaqayaan ee markii ay soo gabagabeen tirinta sidoo kale sida guddoomiyuhu hadalkiisa ku sheegay berri subaxdii ayaa la bilaabi doonaa caawana waxaa lagu kala seexday natiijo la hubo meesha ay joogto nin walba waa u nabaraysan yahay yacni qoraal ahaan iyo sidoo kale fariin ahaanba waa u heystaa nambarka uu marayo iyo meesha uu joogayo codka berri la tiri doono yacni meesha laga lamba qaadi doono dhinaca kale guriga muuse biixi madaxweynaha somalilan ee weli aan xilka wareejin rajadana ka qaba inuu markaasi uu guuleysto isagu ee gurigiisa kulamo xoogan ayaa xilligan ka soconaya xubno ka tirsan sirdoonka leexsan ayaa saacadihii ugu dambeeyay tagay guriga muuse biixi sidoo kale xubnaha kambeyndarada iyo ololaha xubnaha ka qayb qaatay ayaa sidoo kale guriga ku sugan shir culus ayaa ka socda saraakiil ee wiilka muuse uu ku jira ayaana guriga jooga la leeyahay lama oga qodobada go-aanka lagu gaarayo iyo sidoo kale kulankan waxaa ka soo bixi doona isha ayaa se lagu wada hayaa dabcan xubnahan ay yihiin xubnihii xisbiga wadani waa xisbiga kulmiye iyo sidoo kale xubnihii olo-oloynaya xisbi ahaan iyo madaxtooye ahaanba kulankan waa mid uu albaabada u xiran yahay xubno ku sugan magaalada Hargeysa ayaa daqiiqada ka hor suldaanka TV u sheegay in guriga ay galeen baabuur qufulan sidoo kale oo aan la ogeyn waxa lagu sido taasina waxay ka dhigan tahay kulamo culus oo go-aano lagu gaarayo in markaasi uu ka soconayo hoyga muuse biixi dhinaca kale cabdiraxmaan ciro kulamo xoogan ayuu la qaatay qaar ka mid a ganacsatada ciro isagu wuxuu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha somalilan marba koox ayaa u tegayso la kulmaya mar beesha caalamka mar dhallinyarada mar ganacsatada mar culimaadiinka xubno culus ayuu la kulmay saacadihii ugu dambeeyay xubnaha wax ka dhisa kamid a wuxuuna kala dardaarmay la kulanka musharaxan ciro ee markaasi natiijada tirinta codka kor waxay qudhiiso sugaya ganacsatada qaar ayaa markaas u sheegay muuse nin kale yirahda cabdiraxmaan ciro in ay doonayaan inay hiil iyo hoob ay la garab istaagaan ganacsada qaar ayaa kasoo jeeda dalka jabuuti oo la kulmay saacadihii ugu dambeeyey waxay u gudbiyeen fariimo hordhaca oo hambalyo ah oo ay la wadaageen doorashada meel xasaasi ayay maraysaa xilligan guddiguna inkastoo meelaha qaar ee xogo laga muujinayo dhaliil oo laleeyahay yacni natiijadu xilliga qaada karto 7 maalmood lagu sheegay iyadoo 3 maalmood 4 maalmood lagu soo gabagabay karo farsamooyinka xilligaasi la samayn karo ka hor kulmada dhici kara oo guddiga doorashooyinka maxkamadda sare ay ka wada kulmi karaan yacni dhaliilo noocaasa way jiraan laakiin ma xoogana oo waxaa suurtagala in markaasi go-aamo laga gaaro ama heshiise laga gaaro tirinta codadka natiijada hadda ugu dambeysa caawa waxaa lagu kala seexanayaa nin walba nambarkiisa uu gacanta ku hayo in markaasi uu go-aan ka gaaro berri ka maalin taasi waxay ka dhigan tahay mid suurtagala inay jiraan isku dayo xoogan iyo sidoo kale inay jiraan isku dhacyo meelaha qaar laga soo sheegayo wallow la xalliyey isku dhacyada qaar muuqaalada qaar lasoo duubay ciidanka ammaanka ayaa markaasi waxaa ka mid a meelaha sida weyn loogu ammaanay inay wax ka sugeen ammaanka weliba si xoogan ammaanka u sugeen oo wax shaqaaqa aba dhimasho aba dhaawaca aysan ka dhicin goobaha codbixinta iyo doorashada arrimahaasina waa arrimaha lagu bogaadiyey ciidanka markaasi somalilan oo iyagu kaalin xoogan ka qaatay berito gobollada loo badinayo in lasoo gabagabay doorashooyinkooda yacni tirintoodan ka wadaa dibu tirin ayaa meelaha qaar lagu sameynaya oo mar hore lasoo gabagabeye gobollada bari ayaa ka mid a gobollada beri lasoo gabagabay doono sidoo kale gobolka awdal ee galbeedka ka mid a gobollada isagana beri lasoo gabagabay doono sidoo kale maroodi jeex iyo saaxil oo hadda ah meelaha codadka ugu badan ay yaallaan weli ayaa iyaduna lagu wada weliba gelinka hore in lasoo gabagabeeyo dabadeed beri wixii ka dambeeya habeen dambe codadka waxaa laysugu keeni doonaa xarunta commissionka doorashooyinka iyo maalinta ku xigtana tirinta isla haddii gobollada lagu soo tiriyey isla xarunta guddigana waa lagu tiri doonaa oo dib ayaa loo tiri doonaa mar kale dabadeed go-aanka ugu dambeeya muddo 7 ayay guddigu qabsadeen inay ku shaaci doonaan
wixii ka dambeeya inay go'aanka gaari doonaan. Wixii ku soo kordha wararkaas waan idin soo gudbin doonaa oo diban ka faahfaahin doonaa daawadayaal soo dhawaada. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabeynayaa. Habeen wanaagsan.